الرحمن الرحيم وحن مانتا فيديو رمكو سوق عالدنا السوغانتا يبسوك البحضو والسوغانتا ويوحق سوق ديري السوغانتا السوغانتا هالكي رقب لغان اللهم حريستان لبادي دي ايدول وعمر معلم نور وعمر كله يقاني عمر داير عبدي وسنة عمر كله يقاني وعنون بحيان وعمرين لبادان نلقي السوغانتا لغان هي السوغانتا سمي هالكي رقب يهور لغان با إنا عنو قصي قابو يان سوحير ساري ونكو سوق ديريو هاو جديدة oo suugaanta loo qoriyo habka aanu bixiyay alshow wax leeyahay auto waa arabi showna waa show leeyahay auto waxaan arabi ugu bixiyay waa wax ka soo qaatay ashamsiye iyo alqamariyadii showna waa show leeyahay marka waxa gelin tahay waa suugaanta oo laba suugaanka kooban waati arabida iyo tii soomaaliga soomaaliga iyo xarfihiini iyo sida arabiga oo kale aan balaatin oo kale ay xagga dambe iska raaci doonto waa sida qaabka jidiidka ah ee suugaanta aanu sameeyay iyo magac aanu bixiyay oo alshow leeyahay alshow oo kala bixi doonta laba oo xagga dambe ka xidhan saddex oo xagga dambe ka xidhan afar oo xagga dambe ka xidhan ilaa shan la gaarsiiyo hadduu alla la gaarsiiyo maanta waxaan soo qaadan suutaagayaawn tiyo laba oo xagga dambe ka xidhan iyo tiyo saddex oo xagga dambe ka xidhan afarta iyo shanta dib baan usoo qaadan doonaa hadduu alla la gaarsiiyo waa alshow iyo waxaan suugaanta soomaaliya kusii bediyay cid baa lama tartamayo oo tartan cidba kulma jiro laakiin waxaan iska xil saaray suugaanta afka waan wala leenahay in xagga ka sii qaado oon waxaan ku dari karo amba xarar amba sumad oo quruxa oo suugaantiina quruxa inaan ku sii galo haddaan idiin bilaabo suugaantii aan shool aan u bixiyey oo tii labada ahayd oo xagga dambe ka xidhan bismi illaahi raxmaani raxiim ilaahu waxsa naga dhawaaji aniga iyo hayso xaraaro aad ugu han weyn aqaaro ayaan helay runtii akhyaaro geeda hagaag iyo durdurro idaylada hareeyeen buuro hayso xaraaro aad ugu han weyn aqaaro ayaan helay runtii akhyaaro geeda hagaag iyo durdurro idaylaba hareeyeen buuro maqaad iska dhigay xareero qubaan isku beegay fagaaro habsami u taqsiimay taajaro mirqaan baa ila helay xambaaro muraaqi igu heer qiiro hadal iyo iga fur hawraaro ilbaxnimiyo hilaadan xadaaro ugub ahoo aan ku hindisay feero anigoo ku socda habaryaro waxa iga hor yimiday adeero afuu ku hayay xaydaro anna waxaan halhal cunaya shumburo hilinka wax ku cun waa edab darro il iyo waxa ku hujuumi cibaaro halis baa u tahay cudurro ishu ay wadato iyo xada aydaaro ma hadho kugu noqotiyo ibtiro hadhow kuu xidha asburo ani haddaan mar labaad inigu celiyo aniga iyo hayse xaraaro aad ugu han weyn aqaaro ayaan helay runtii akhyaaro geeda hagaag iyo durdurro idaylaba hareeyeen buuro maqaad iska dhigay hareero hubaan isku beegay fagaaro habsami u taqsiimay taajaro mirqaan baa ila helay xambaaro muraaqiya igu heer qiiro hadal iyo iga fur hawraaro ilbaxnimiya hilaaban xadaaro ugub ahoo aan ku hindisa feero anigoo ku socda habaryaro waxa iga hor yimida adeero afku ku haya xaydaro anna waxaan halhal cunaya shumburo hilinka wax ku cun waa edab darro iliyo waxay ku hujuumi cibaaro halis baa u tahay cudurro ishu ay wadatiyo haydaaro ma hadho kugu noqotiyo ibtiro hadhow kuu xidha asburo taa waxaan kusoo koobayaa tii labada ee xagga dambe kaxineyd ee alshowdii haddaan saddexdii inii gala imanka oo alshowdii unoo saddex oo xagga dambe kaxidan naftan canabay kuu jibaysan nimciyo cagujayna kaarsan naxal iyo caraji kaarsan nacaw iyo caashaqa la jalyarsan nabad iyo caana jeqlaysan naawreyn caraabo jarmaadsan nuurkii calafka jalyarsan cishkugu naaxiye jamaadsan naq iyo caafimaad la jilbaysan miwaaxida carta jalyarsan nabad iyo caana jeqlaysan naawreyn caraabo jarmaadsan inta waxaan kusoo koobay alshow iyo waxaan kusoo geliyay suugaanta soomaaliyeed ee ahayd laba xagga dambe ka xiran iyo saddex xagga dambe ka xiran afar iyo shan way arki doontay hadduu alla gaarsiiyo waxaan idinka tegayaa تحية الإسلام السلام عليكم ورحمة الله وبركاته وبردا وسلاما وبلا انتفاضة